madaxweyne ku xigeenka galmudug ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamare ee caasimadda galmudug ka furay wadatashiga iyo qorshaha horumarinta dowlad goboleedka galmudug ee 4 sano ee soo socota halkaasii uu lagu faahfaahiyay muhiimadda uu leeyahay qorshahan bulshada wadatashigan oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha ay ka mid yihiin shaqada iyo shaqaalaha patroolka haweenka beeraha iyo gudoomiyaha caasimadda ayaa lagu sharaxay ujeedada ay xambaarsan tahay in aragti wadaag laga yeesho qorshahan horumarineed oo kala tilmaamaya baahiyaha jira iyo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin strategic plan ee dabooli kara baahida maamulka galmudug iyo cid allaale cid ay khusayso in uu noqdo mid maaragtay sal ballaaran oo maaragtay baahi walba oon maanta qabna ka turjubaya in haddii beeraha galmudug ay ku horumarto waxay daawo u noqonaysaa xaggii amniga oo marka beerleyda la hormarsho dhaqankeena xoolo dabajoogka ah wuu yaraanayaa waxay noqonayaan dadku dad degan oo waxbarasho hela oo caafimaad hela bulsho horumarsan baana la helayaa dowladda galmudug inay qorsho leedahay 4 sano soo socota ama 5 sano soo socota lagu maamulo wax loo baahnaa waay wasiirka qorsheynta galmudug cabdinaasir geelle cilmi ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in qorshahan hormuud uu yahay waxqabashada 4 sano ee soo socota ee galmudug ay hiigsanayso waxaa qorshahan uu ahaa oo aan ka shaqaynaynay sidii loo heli lahaa qorshe ay leedahay dowladda galmudug qorshahaas oo koobaya dhammaan baahiyaha iyo mudnaanta iyo hortabinta howlaha leh ee horyaala dowladda galmudug 4 sano ee soo socota islamarkaasna la jaanqaadaya qiimeynta maaragtay qorshaha qaranka ee 9aad alxamdulilah alcaalamiin ilaahay baa mahadsan kale iyo cid walba oo dadaal ku bixisay hadda waxaan maraynaa in wadahadal dheer oo aan la galnay international partners inay naga caawiyaan oo ay naga kaalmeeyaan dhinacaas in aan maanta aan launch gareynayno ama aan daah furayno in la sameeyo qorshahaas 4 sano ee soo socota ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka galmudug ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cali Daahir Ciid ayaa wasaaradda qorsheynta galmudug ku amaanay diyaarinta qorshahan oo sida madaxweyne ku xigeenku sheegay kala cadeyn doona waxqabadyada wasaaradaha kala duwan ee galmudug si waddan aan qorshe lahayn meel ma gaaro wasaaradda qorsheyntuna waa wadabdhexaadka state-ka galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba qorsheyntu waa lafdhabarta dowladnimadiina qorshe u baahan tahay arrintan runaantii way naga soo daaday waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor sameyno qorshaha 4 sano ee galmudug lagu horumarinayo balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka isugu soo dabarutayba waa soo dhoweynaynaa muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa xaggee u soconnaa inaan gaarno meesha aan rabno maxaan u baahannaa Abdullah Hursumar Abdullah warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.